دكتور عبد المجيد حسين وكل شيء مجالدة ديردة بدل كيتوبيا صدح يطمن كي بشي جون سنة كي يكون يسقال بقولي أفر يا أفرتن كي وحوها دقالية هن لطالية سراء النقضي من السنوي ويتوبيا مدحوين أي رئيس الوزراء كسر النقضي وحوى من سنة دقالها فرفران السوق حرتها فكر كاسي وحا او كيناي مال غشي يا تاغيرا دقالي او بلادان ويتو بياي كهشو رير قلبيت كو كسو هرچي داي ندام كي درقي غي شوعي غاها اي وهو غامينا يه كولونيل منغيست حايلا مريم او لري داي ساند كي كون يه ساقال بقول يه كوب يه ساقاشان كي عبد المجيد حسين او لامي سن يه هينو يه هينين كا قابي يي اسمامو الكا سومالي داي تو بيا ايا وحا او برتل ماميادو نقضي كوحدي كوديه يناي خارجيه ايتوبيان كو وخا نينكاري ايو يقانين لباخي عقلي بدنا انتي و دحايساي سنادي 1900 iyo 1900 ila 1898 waxa uu ha gudoomiye xisbiga Ethiopian Somali Democratic League sanadkii 1979 Melle Senawi waxa uu magacaabay wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka xilkaas oo uu hayay ila sanadkii 2001 sanadkaas oo loo magacaabay abay danjirihii Itoobiya u fadhiyay qaramada midoobay 29kii bishii Maarj ee sanadkii 2004 ayaa u geeriyooday isagoo ahaa danjirihii Itoobiya jamciyada qurumaha ka dhaxaysa waxana lagu aasay magaaladii uu ku dhashay ee Diridhaba Cabdi Majid waxa loogu magacdaray kuuliyada tababarka macallimiinta ee magaalada Jigjiga oo halka tababarada lagu siiyay macallimiinta dugsiyada ku yaala deegaanka Soomaalida xogta taariikhdii soo kooban waxaanu ka soo xignay baraha internetka ee macluumaadyada lagu kaydiyo waaw asbuurkiisu fiican saaxiib wad keeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa